gudiga heer qaran ee kortaga caabuqa dunida ku faafay COVID-19 ee Soomaaliland oo saaka xarunta madaxtooyada shirku yeeshay ayaa waxa sheegay waxyaabaha ilaa haatan u qabsamay muddadii ay hawshan hayeen iyo sidoo kale talaabooyinka ay rabaan inay qaadaan maalmaha soo aadan. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudigaasi Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylacdi ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay waxyaabaha loo baahan yahay muddada lagu jiro hawshan fujignaanta caabuqa coronavirus. Dhankiisana wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa qodob qodob u iftiimiyey waxyaabaha ilaa haatan hirgalay gudiga heer qaran ee kortaga caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale tallaabooyinka ay rabaan inay qaadaan maalmaha soo aadan, kuwaa ay ka mid yihiin kenitaanka qalabka lagu baadho caabuqa COVID-19 kaa oo soo gaari doona maalmaha soo aadan dalka, sida uu sheegay. Qofe horole nagu sheegay mooyaane wax kale ku soo kordho kale weli ma jiraan. Waxaase maanta halkan idiin soo gudbaynaa in xaaladdu ama aad si aad ula socotaan caalamka aafadani aafo aad u dhibaato adag tahay, aafo xanuun aad u fidaya oo faraha laga gubtay oo dowladihii hore maray ee dhaqaalaha iyo maaragtay infrastructure kii caafimaadka u diyaarka ahaa haddana ay xakamayn kari laayihiin. Ilaahay naguma keenee iyadoo fididii weli yar tahay guud ahaan Afrika, gaar ahaan geeska Afrika ama Afrikada bari, fidistu weli aad u yar tahay. Haddana maanta wuu inala joogaayo tarakii jaarkeenna iyo innagaba qudheeda oo calaamad doorsa aynu laga helay waa inala joogaa. Marka waxaan maanta umadda reer Soomaaliland ku baaqaynaa in marka hore aynu meel iska dhigno kala duwanaashaheenna, sababtoo ah waxaa jira oo inagu haya dagaal cadow ina simaya oo madax iyo mijo iyo faqiir iyo taajir midna aanu aabba yeelayn. Aad iyo aad nasiib darro u ah wasiirka warfaafinta iyo anigaa shalayta la kulanay qoladii hay-adaha ay maxaanku dhahday bulshada caalamka. Gabadh maxaanku dhahday reer Yurub oo ku jirtay baa waxay tidhi mushkiladda ugu weyn ee Yurub maanta jirta ee dhimasho fara badanna sababtay waxa weeye dadkii Soomaalida ahaa ee dalalka Yurub ku noolaa waxaa looga taagan leeyahay in ay kala tagaan oo kala fogaadaan. Dabadeedna taasaa waxay keentay inay dalalkaas oo laga yaabo tirooyinkooduna yar tahay inay dhimashadoodu aad iyo aad u badan tahay. Innaka lafteennu hadda muddadii aynu hawlaha gacanta ku haynay waxaa jira inay aad iyo aad u adag tahay dadkeenna inay kala tagaan, inay aad iyo aad u adag tahay inay dadka awaamiirtii qaatan, inay aad iyo aad u adag tahay in meelihii layidhi ha la xidho aan la xidhaynin. Kow, marka ugu horreysa garoomada yaryar ee gaarka loo leeyahay hadda wargelin mayna in la xidho, horaa loo xidhay, hadda waxaa la soo qabanayaa mulkiilayaasha meelaha meheradihii loogu talagalay in la xidho oo magaalo walba maamulka gobollada iyo degmooyinku ay aad uga hawlgaleen. Awaamiirta hadda la bixiyaan bixinaynaa waxa weeye in la soo qabto dadka meheradihii dib u furay, dadweynaha gaar ahaan waalidiinta waxaan uga digaynaa oo u sheegaynaa in maxaanku dhahdaayey ardadii aynu nidhi iskuulladii ha laga xidho ujeeddadaynu ka lahayn waxa weeye inay kala fogaadaan. Garoomadii cayaaraha isugu imanayaan tallaabaa laga qaadi doonaa, dadweynuhu ha dhowta wuu walaahoobi doonaa, caruurtoodii buu maxaanku dhahdaayey ay raadin doonaan. Kulan warbaahineedkan ay saaka qabteen gudiga ka hortaga caabuqa coronavirus ee Soomaaliland ayaa imanaya, iyadoo baryihii ugu dambeeyay si isdaba jooga u soo saarayeen digniino iyo sidoo kale awaamir ku qotontaa sidii caabuqaasi loogu hortagi lahaa. Isla markaantaasina maanta waxa ay sheegeen inay dalka goboladiisa iyo degmooyinkiisa u kala diri doonaan ku dhawaad 180 qof, kuwaasi oo wacyigelin kasoo samayn doonaan goobaha aanay gaarin aaladaha warbaahinta lagu gudbiyo. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarim, Sony TV, Kirgis. shirkadda Dahab Shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaareynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diro ku heli kartaa adeega eDahab.